اوكي، بس واسكب بالهواء ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد، انت ما قاعد موقع يتغنى بالشعب الصومالي هذا، ولكن عبد الحكيم عثمان نور حكمه على الشعب الصومالي اكي حرت الشيخه مقاله من يابروس قبل كمنيسوتا. انت نبي، انت جعل، انت تاجر سنه، انت سهر جدا لما انت وحنا تقول السلام يا سلامتي السلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وحنا بقينا نلو ذاك حق ادي هذا مهمه او قصاب سن نديمه ابراهيم. نديمه ابراهيم واتمه نديمه ابراهيم وقبريا او تقنيت قبل كمنيسوتا هيستي جرين كاركا وخبرت يدو يرلا كيري ودن كان قبل كان أبهد وحاس كلا يكوي تمن عرور ولا شيء وذيدنا أي سوامالية يتوبي جوكتو وأبهد خيامي يتوبي كعلي وندلنا وذاك حق تدورن سيدا درت أهرين تدو حلو قد بي الدولة إن شاء الله واحد كارك دونتان هدو إلى هاي راه دو صنعة كيجا فاكس نيوز أيات كداون دونتان إن شاء الله نديمة جرين كاركي دي موسان دي وحو دعيا بشكابي تبناد سيدي دي تبن كيدا 2024 ودعيا وكاس بشكابي تبناد سيدي دي تبن كيدا 2024 أيو دعيا وكا جرين كاركي دي جرين كارك وحا قعمتك وحيستا وضيق الالي iyadina waxay ku dayacantay hadeer oo ilmeed yar ay kaga timi meel qabr bayaxa waxay ku dayacantahay ad sababa ay joogtaa inkastoo meesha kale ay joog doonto aanan idin la wadaagi doonin sida dokumentiga ku qoran haddii ilaahay yiraahdo nadiima aniga waa kulmi doonaa haddii ilaahay yiraahdo xagga dawladda wax walba waa kasoo dhamaadeen insha allah نيوز كان كسر داون دون تان سو نقط كي هدو إلى هاي إلى هدو وإلى هاي نورال إيو غارسيو فاكس نيوز بقى داون دون تان ندي ما وحال الجنيي وحال إلى هذا ويدنس بروتكشن يعني أو أوف كمر خاتيك أه لوغو إلى علينا يو أرنتيس يعني وحا أو كمر خاتي فري هاوشي أوردن إن شاء الله وين وحال كسر دين دون نيوز ما وان ما مركان أنا وصو نقطة meel baan ku kulmi doonaa meeshaasna sida ku qoran dokumentiga ma idin la wadaagayo hadduu ilaahay yiraahdo ma idin la wadaagayo laakiin bixitaankayga iyo qodob walba socon doontaan insha allah bismillaahi kariim green cardkeediina waa kaas ma uusan dhicin wixii kasoo kordha dib baan idin kala soo wadaagi doonaa insha allah ama waxaad igala socon doontaan hawada sida dokumentiyada qaarkood ku qoran ma la ogola in la sheego meeshan ahadda waqtigan xaadirka right now ay joogto ama aan kula kulmi doono hadduu ilaahay yiraahdo aan kula kulmi doono anaa ambabaxa ah insha allah bidnillahi kariim somewhere of the ethiopia ah weeyaan marka insha allah hadda aad sabab ku sugan tahay laakiin way ka baxaysaa waxaa la rabaa in maca ilmaheed yaraa lasoo arko hadduu ilaahay yiraahdo green cardkiina isagaa jeebka ku haysta laakiin macno badan ma samaynayso xaaladan way gudubtay meel aad iyo aad xun bay gaadhay waxay gaadhay heer in diyaarad loo raaco oo arrintan aad iyo aad baa documentary looga sameynaya hadduu ilaahay yiraahdo waxaana ka arki doontaan insha allah bila ka bacdi soo noqodka waxaad ka arki doontaan soo noqodkayga bila ka bacdi waxaad ka arki doontaan Fox News hadduu ilaahay nolol inagu gaarsiiyo marka de xaaladdu waa taasa Firdowse Saciid Coca Cola inaad aad baan ku salaamayaa kaliya laab xaaladdu waa taas gabadha yar bahalkeedaasi ma dhicin waa guul waa waxa aad loogu farxo wuxuu dhacayaa wuxuu dhacaya bisha koob iyo tobnaad sideed iyo tobankeeda 2024 buu dhacaya hadduu ilaahay yiraahdo laba sano iyo xoogaa ayaa ka dhiman marka insha allah sida uu dhigayo waraaqaha sharciga ah nadiima ma la soo gelin doono wax miidiya haba yaraatee iyada iyo meesha ay ku sugan tahay laakiin aniga waxaa sharcigu ii ogol yahay inaan soo galo
on wixii xog ah idin la wadaago iyadoo waxa la galiyay witness protection insha Allah anaana u tagaya haddii ilaahay yiraahdo anaa u tagaya anaa la kulmaya haddii ilaahay yiraahdo ay aniga iyo dhowr qof oo kale ayaa la kulmana haddii ilaahay yiraahdo marka iyada sharcigu wuxuu dhigaya dacdama ay ilmo yar tahay yani ilmaha teenagerka looma ogola yani ilmaha minor weeyaan in media sawirkooda la soo geliyo oo la isticmaalo ama meesha lala joogo la sheego marka insha Allah laakiin aniga iyo dhowr qof oo kale oo dad ajaanib ku jiraan ayaa insha Allah baxnaa haddii ilaahay yiraahdo documenti kare oo dhanna waxaad ka arki doontaan Fakisimis I think inay 5 witness iyo qaadan doonaan iyo Star Tribune iyo waxaas insha Allah prosesku hadda muddo ayuu qaadanayaa waad garan kartaan insha Allah marka haddii ilaahay yiraahdo saasaan rabaa inaan idin la wadaago shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan waan salaamayaa xogtaasi waa xog aad iyo aad aan ugu kalsoonahay in wax weyn ka soo bixi doonaan dad badanna ay yaabi doonaan haddii ilaahay yiraahdo marka insha Allah de soo ducay ama bax wanaagsan Faisa Ahmed kal iyo laab ayaa gabadha u salaamaya waa gabar habar gidira oo sacada oo reer hilow leh kal iyo laab baan kuu salaamay waa gabadha dameerkii dameer calasu karbaashka dabada u qabatay waa gabadha cadaysay maasijkii aan ummadda Soomaaliyeed u soo gudbinayay muddo 10 sano ah oo aan sheegay in uusan daahir dameer ahayn haba yaraatay habar gidir sacada faa'iza waa geesiyada intay soo fariisata oo shukri xasan islow abti aad baan kuu salaamayaa kal iyo laab waa gabadha intay soo fariisatay abtirsatay ee tiri abtirso daahiro saar u abtirso oo naga daa wareerka meeshad reerka kaga aroortay ma soo sheeg markaa faa'isay waa ku salaamayaa walaal allah ku xafido reer magaca allah baad ka dhalatay insha allah bismillah kariim ehelkii qaraabada aan waxaan ku noqonayaa mowduuca aan kala hadlayay anoo dhowraya xuquuqda sharciga qoran anoo dhowraya xuquuqda caruurta sida ay dhigayo ma arki doontaan nadiima haba yaraatee wax sawir ama fiido uu sharcigu ogol yahay waa haddaad wax garana saar ilmaha maynarka lama ogola in media la soo geliyo nadiimana waa qof victim ah victimkana in la soo geliyo lama ogola laakiin xogta muhiimka ah waxaan la wadaagi kartaa baa lagu yiri communitygaaga arrintooda waxaa laga soo dayn doonaa Fox News waxaa laga soo dayn doonaa 5 witness bila ayay qaadanaysaa insha Allah waqti bay qaadanaysaa laakiin soo noqodkayga ayaa idin la wadaagi doonaa dokumentiga oo dhan waxaanan ku kulmanaa somewhere oo Ethiopia haddii ilaahay yiraahdo waxaanu ku jirtaa witness protection somewhere oo Ethiopia ayaan ku kulmanaa haddii ilaahay yiraahdo marka meeshaan ku kulmi doonaan ma la idin la wadaagayo laakiin anaad ay arki doontaan haddii ilaahay yiraahdo subxaana wa tacaala aad baan idin salaamayaa in la soo wadanka laga soo qaado oo wada saddexaad la keeno ayaa dhici karta khaliijka carab ah marka insha Allah waa in wada salaamaya dhammaantiin meel kasta joogtaan ee wixii xog waa halkaan kala bixi doontaan haddii ilaahay yiraahdo assalaamu calaykum